وفتدو هجامين يي قدوميا حسبق معارض كي وداني اهنا مشرح مدحوينة حسبق سي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وفي نمدي عاوة سوغاري مقالة عير قابي حرونة قوبل كسا ايا واحا سيبا لارن دولاد كباري مقالة عير قابي وقو سور دوويي مسوليين تا حسبق وداني قوبل كسانا حبنا كمي دا سراكيش حسبق سي يطا غرياشا اسبدال دون كا حسبق معارض كي وداني وصوب وحدافي اي قوبتا سور دوويين تا كدي مركي وفتيقا مشرحة مدحوين اي حسبق وداني سوغاري ان قوبتا سنا واحا لو سو قلبي اي قدها مقالة عير قابو يدو شارعي دا مقالة سي واي تاقناجين تا غرياشا حسبق وداني وكو قاشا من استان تا حسبق lagu soo wareejiyay ugu dambeyntiina waxa wafdigu hoggaaminayo musharax madaxweyne xisbiga wadani ay gaareen hoyga ay ka degi doonaan magaalada Ceyr Gaabo iyagoo ay halkaasina soo buux dhaafiyeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi maanta waa maalin weyn reer Ceyr Gaabo ay iscadayeen maanta waa maalin weyn oo uu kulmiyayni oo uu sacab ka waayey bulshada reer Ceyr Gaabo waa ka sabaayey waxaa loo tumayaa wadani codkiisa loo tumayaa sacabkiisa loo tumayaa waxaan ku soo dhaweynayaa musharax madaxweyne madaxweyne qariibka mustaqbalka dhow maanta war dhafoor buu ku yaallaa maanta warku indhu waa cad yahay reer Sanaag reer Ceyr Gaabo way iscadeeyeen laba soo dhawaaneed bay isku xigay soo dhawayntii kulmiyaha saaka iyo tan wadan iyo galabta waa aragtaan intay isu jiraan dadku dareenkooday ka jawaabeen wafdiga qiimaha badan ee uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi wafdigaasaynu soo dhaweynay intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo bulshada gobolka Sanaag ku booriyey inay qaataan kaadhkooda codbixinta maanta walaalimaan waxaanu imi maanta inaan idin kala qayb galno qaadashada kaadhka codbixinta waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabiga gobolka Sanaag gaar ahaan caasimadda Ceyr Gaabo inay qaataan kaadhka codbixinta fursad ina soo maraysa tobankii sano oo mar waxaynu u baahanahay inaa fursadaas ka dayeen fursadaasi waxa weeye waa inay siiyeen fursad aynu wax ku dooranno oo madaxweyne ku dooranno oo madaxweyne ku bedelno soo diyaarumanin waxaynu bedelaynaa kulmiye waxaynu dooranaynaa wadani roosaas maa waxaynu dooranaynaa isbedelka waxaynu dooranaynaa cadaaladda waxaynu dooranaynaa horumarka waxaynu dooranaynaa ilaalinta hantida qaranka waxaynu dooranaynaa shaqo abuurka waxaynu dooranaynaa nabadgelyada waxaynu dooranaynaa inaynu tumayno qaran loo siman yahay oo la wada leeyahay hadlayaal waxaan arkintaa isugu dirayaa qoyskii marxuumkii maanta la weyto gaadhigu la dhacay isagana ilaahay naxariis jannaa ka waraabi dhammaanteenba samiriya imaanahay dhaga siiyo si kastaba haatee soo dhawaynta xisbiga wadani magaalada Ceyr Gaabo loogu sameeyey ayaa waxay ka turjumaysaa rabitaanka shacabka gobolka Sanaag u qabaan in mar un isbedel ka dhaco dalka cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyr Gaabo